waxaasan nad walba khasaare nafiyo maal bal iyo kasoo gaara dadka reer Soomaaliland isticmaalka baabuurta oo ay dadka qaar u aanaynayaan inay tahay wadooyinka halka ay qaar kalena dhaliilayaan khibradda dare wallada oo aan ahayn mid heerkii loogu talagalay gaarsiisan dhanka kale waxaa la sheegaa inaanay wadooyinku lahayn boorarka baabuurta ku amraya xawaaraha ay ku soconayaan si kastaba ha noqotee daawadayaal waxaan kula kulmay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden khabiir Jaamac Maxamuud Beegsi oo ku magac dheer macalin Jaamac Samafale waxa uu baraha bulshada ka aflixiyey kumanaan kun oo Soomaaliya barashada baabuurta wuxuu ku soo wajahan yahay dhowaan Soomaaliland waxaana uu doonayaa in uu kor u qaado aqoonta ay dadku u leeyihiin gawaarida sheekadiina dhex martayna Jaamac waxay u dhacday sida tan ugu horreyn Jaamac ku soo dhawaaqay telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV mahadsanid walaal Yuusuf Cabdalle dhagatuur aad baan marka hore kuu salaamayaa adiga iyo bahda Bulsho TV ba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ba way Jaamac ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa xilli ma ayaad bilowday macallinimada nabadgelyada wadooyinka waxaan bilaabay walaal muddo laga joogo imika 11 sanadood ayaan bilaabay ilaa haddana gacantaan ku haya waa tahay maxaa kugu dhaliyay in aad dadka soomaalida aad barto gawaarida iyo nabadgelyada wadooyinka waa su'aal fiican walaal markii waddankan aan imi muddo 13 sano ka hor ayaan anigoo isku haysta ayaa de imtixaankii koobaad waxaan aanu diyaar garoobayay gaariga yar oo B shortcut B baa la yiraahdaa ugu horreeya gaariga yar caadiga la kaxaysta bashoon biyo la qofka haysto ayaanu diyaar garoobay marka anigoo deenin khabiiray soo haysta inaan anan koob shaaha uu ka banin maadaama reer Biroola aan ahaa maadaama Sacuudiga muddadii aan joogay aan tareenlayaashan dhaadheer wadi jiray agafyada waaweyn wadi jiray deenin khabiir aan soo haysta markii la yiri kan yar baa imtixaan la gelayaa lagu soo dhacaya aad baan isla yaabay kadib lix jeer markaan soo dhacay ee waxa la igu soo ridayna wax yar oo maal yacni ay ahayd ilaan waxay idinaan iskuul galo oo sharciyadii waddankan barto ayaan aniguna kibirkiisan taagii Soomaalida igu jiro yacni markaasaan aniguna waxaan gaadhay heer aan idhaahdo ma anigoo laas tareen la soo wadi jiray ba ayaan kabta yar koobshaha uu ka banaya markaas madaxdayga Soomaalida waa taqaanaa lix jeer baan dhacay weliba waxa ii dheeray luqaddii aanan aqoon oo isna imtixaankii dhaatada nadii aan luqadii ku hooseeyay marka waddankan waa laba qaybta dhaatada iyo qaybta wadista kan wadistina waan ku dhacay kanna waan ku dhacay marka kadib maalin maalmaha kamid a gabadh cadaan ahayd ayaa ila talisay waxay igu tiri wax ma kuu sheegaa haa iskuul tag wax yar baa kaa dhimanay in macalin aad tahay mar walba wax lagugu soo ridaya hal dhibic marka dhibicdaasoo dhammaystiro kadibna iskuulkii baan tegay iskuulkii baan naqshadii ka soo xaday kadib markii aan guulaystay baa waxaan arkay Soomaali badan oo waddanka soo gashayo iyaguna baahan oo meelay u maraan la marka maadaama aan ilaa Sacuudi Carabiya ilaa Jabuuti ilaa markaan argiisa joogay ilaa intii aan dee aan nin Soomaali iska soo ahaa had iyo jeer jirkeyga waxaa ku jiray inaan qof kastoo bili aadan oo jilicsan baa u gargaaro marka Soomaalidii halkii anigu aan ku soo jabay ayaan iriyay dadka kale ku jabine ka gargaar sidii bay Soomaali badan igu soo xirmeen waa dadkii way soo kay tilmaameen tuuladii aan deganaa ummadoo dhan baa igu iman jirtay waxay noqotay tuuladii meel hore liisanada looga qaato oo fudud sidii un baan ilaa hadda ummadii u gargaaraa walaal intaas ay igu kaliftay inaan dadka caawiyo waa tahay wax caqabadaha ma kala kulantay shaqadan markaan soo koobo maya baan kulan karaa waxaan guulahayn kala maan kulmin waxyaalaha ugu badan ee aan doonayay inaan dadka Soomaalida ah ama inta kuwa halkan degan sidaan meel horo miidiyahana ka sheegay ama kuwa degan waddankiiba aan u sheego dadka waddankan iskale hadday arkaan cid sharciyadoodii u sii sheegaysa dadka kale ee ka yimi waddamadoodii way soo dhaweeyaan waxaan xasuustaa hal dhacdo oo dhacday oo anigoo ardaydii u dhigaya oo dumarkii raggiiba u dhigaya oo ayay booliskii soo galeen iyadoo igu xidhnayd baca in maadaama aanan liisan u haysan lay xiri karo sharcigeygana aan ku waayi karo maadaama aanan ahayn nin macalin oo xaq u leh kadib booliskii way dhegaysteen ardaydii way dhegaysteen anigiyo swedishkii ku macnaynaya af soomaali ku bedelaya bal halkan filayay baqayeen islahaa maanta dad gashay waaba ii taageerenba markaasay yidhaahdeen
maxaa ku kalifay waxaan ku waxay ugu kalifay Soomaali badan oo sharci ku cusub yahay ayaa intay baawurtii iska kaxeeyaan dadka dhaawacaya ama dhibaatooyinkeena marka bulshadeeda ayaan doonayaa inaan khatarta aan ka wargeliyo inaanay dadka waddanka degan dhibaato u geysan samcada iyo sharafta Soomaalidana la ilaaliyo sidoo kalena in mujtamaac aanu waddankan ugu nimi ay hadaanu Soomaalinay amaan naga helaan oo aanu isla jaanqaadno marka wallahi biladaygu siiyeen way soo dhaweeyeen way dhiirigeliyeen sidii baan ilaaha dowlad shaqeeyaa walaal barakallahu fiik waa tahay in Soomaaliland ayaa tagaysa 18 bishan waa maxay sababta aad u tagaysaa waa run waxaan tagayaa 18 bisha kulli waxyaalo badan waan la harayaa horta hooyaday macaan inaan ninka waxa la waalidkii nool yahay dadka kale aad buu uga nasiib fiican yahay aabahay uu dhintay Allaah yarhamahu laakiin hooyaday baa nool kow la kulanka hooyaday waa important waxa jira oo badan dhalinyaro iguna waddankii degan inta kastoo badankoodu Yurub degan yihiin iyo dabcan dee labada idii shaqo oo aan saddex wado qaybtii wacyigelinta iyo qaybtii samafalka intaba insha Allah si wanaagsan Soomaaliland waxa ka dhaca shilal khasaare baan geysta oo naf iyo maalba leh maxaa keena shilalkaasi maxaad si adigu ka qaban kartaa shilalka markaad tagto Soomaaliland waa su'aal aad u muhiim ah su'aashaasi oo dad badan ay soo weydiinayaan ilaa imkay ta anigoona babixin kulliiba waxay dhiman la xisho shilalka ka dhaca dalkii inkastoo Soomaaliya oo dhan ka wada dhacaan haddana shilalka ka dhaca ee Soomaaliland aad bay u fara badan yihiin shilkii ugu naxdinta badnaan daawada waxaa shilkii ka dhacay bishii 10aad December sanadkii hore 2019kii aan ilaahdo uun gaadhi jaadlaabaa wuxuu jiray gaadhi kale oo basacasiya oo dad siday dadkii markaa meesha joogay kamaradda ay ka duubayaan moobilada iyagoo leh alash 8 baa dhintay labana way ka gurmaysaa ambalaas may soo gaarin booliis muu soo gaarin dadkii shacabka baa ka duubaya awooday dadka ku badbaadiyaan ma hayaan aad baan taa uga damqaday sababtoo ah xoogaa khibrada oo aan leeyahay baan doonayaa halkaa inaan ka geysto markaan waddankii tago kow oo wadamadan waxa lagu bartaa wax la yidhaahdo fashta yelban ama caawimada koowaad darawal haddaad tahay waa inaad awooddaa inaad caawiso dadkan dhaawaca wax noqday meelaha qaar waad badbaadin kartaa nololahooda laakiin dee waddankii lagama yaqaano taa waxaan doonaya inaan dhiirigelin insha allahu tacaala aan wacyigelin ka bixiyo sababaha keena haddaanu soo noqdo kow Soomaaliland nabad bay haysataa haddii nabad la haystana wax ka weyn oo la doonayaa ma jiro kow waxyaalaha ka maqan Soomaaliland waxa weeyaan inaan la isticmaalin waxa loo yaqaano beelta beeltu aad buu badbaadiyaa dadka inta badanna dadku aqoon uma lahee haddii beeltuhu aanu ku xidhnayn beeltuhu wuxuu la shaqeeyaa labada airbag ee shukaanta hoonka halka la tumo airbag baa ku yaala soo booda oo buufima cad oo ka badbaadisa qofka muraayadda inay ku dhacdo dhinaca darawalka kale ee qofka darawalka ag fadhiyana isna hortiisa dhashka warka la furo halkaana waxa ku yaala airbag kale haddaanay suumanku ku xidhnayn airbagaas ma soo booda taa macnaheedu waxa weeye haddaanad beeltii xidhnayn muraayadda dambe dadku ka baxayaan muraayadda horey ka baxayaan shilalku way fara badanaya kow xaggaa beeltaha inaan nabadgelin wasaaradda gaadiidka aan wacyigelin badan ka sameeyo muddada yaraan joogo waan isku talagelayaa kow laba iyadoona jirin waxa sharcigeena loo yaqaano waddankan hastikaad bikrasaad oo aan la xadayn hastikaadka waddankan ay suudhan aad arkayso ee dhan ee horumaray 120 kilomitir baa u badan hayweeyada wax ka badan ma saari karsid marka bal Soomaaliland ka waran oo yaroo gabigeeduba oo inan kastaa 200 buu saaraya 200 markuu saaro qof baa ka soo horboodaya bisad baa wax baa ka soo horboodaya xayawaan baa ka soo horboodaya steering ku sugnaya ka dhifo ma qaban karo saasaad baa dadkii ku rugmanaya taasina way keentaa ta saddexaad taayirada gaariga oon la jeekimin oo baabuurkii buu buuxdhaafinayaa dadkan raacaya ay 12 qof ama 15 qof ama 8 qof ama 6 qof ee baabuurka raacaysa marka kuba taayiradii iska miyagayaan gaariga aad raaciyeen waxa dhacaysa markaa in wadamadan sidaad ogtahay sharciga taayiradu taayirada samarka ama xagaag oo kale sidaan iskuulada aan ardayda ku baro xararka taayirka ilkaha taayirka ministry yublu qadayna loo yaqaano
وإني نقدان سمركي هل دي بعله معني الكه هذا جمركي قارئ قلت أنا بريجي قارئ وقابسني يا دولكي هديه لكن فينتري هنا ما حيلقى برف كنا وإنه صدق دي بعبريه قياس بيدت كان كوجرتان شيلين بيجليان سنة دول بويتش كمان لكن ده هرجيسة يبور مي يلا سعنود يسومالي لان وحاله جمر ده لدي وحد ذلك سنين دنو متعلم أو كنت كنا دولار هيستا أو باو ركسو عشوري دقيت بربنا متعلنا قارئ أو راعيو تاير هذا إسكيمي تشيكين غرينيو سدوس سعدو قارئ كل عيا هي على بتي والعشورة يا بابا سدوري gaariga wax laga yaba afartan tayir ay ku jira halkii naqaskii loogu tala galay oo aha in tayirkii baa lagu rido 2.5 oo afarta tayir ay isku dheeli tilmaan ayuu waxaaba afartii tayir ku kala jira tayirka bidixda labada talantaaniga waxa ku jira ka 1.5 ka damana waxa ku jira 2.5 ka kale waxa ku jira 2 kana waxa ku jira 1.5 yaani isma waafaqayaan oo lama fahamsana qisada ku jirta naqaska tayirada ilaa isu dhex dheelitro laba iyo inuu tayirku aanu almasahayn oo xaradkii leeyahay marka shilalka u badan waxa keena darawalkan waxa laga yaabaa gaadhigan wataa inuu isleeyay barbar marka tagto biil koon ku hel kadibna hadana istaanka soo dhigo hadana afar kale soo qaad oo uu ka fikiray inuu wax ku helo balse haduu afar tayir oo barooyo soo amaahan lahaa oo gashan lahaa inuu nololaha dadkana safeguardin lahaa oo badbaadin lahaa isna noloshiisu ay badbaadi lahayd in ciyaal buu soo shaqtay marka khaladka uu weynay jira waxa weeye iyada oo aan calaamado calaamadii 30 ku soco 50 ku soco 60 ku soco aanu jirin hastageedki ma jiro oo iminka kale is weyn aasim wadanka dhan Sweden deganahay magaalo kasta gudaha marka la soo galo 50 baa lagu socdaa marka laga reebo meelaha iskuuladu ka jiraan oo 30 la dhigo oo la leeyahay wuxuu shaqeynayaa inta iskuulka kadibna kontankii lagu dhiibiyo meelaha qaar 40 baa la dhigaa marka dehadaan jirinba hastikeedki wixii lagu surcada lagu kontrooli de walaal dhibaato badan ayaa imanaysa markaan soo duubo shilalka waxa keena beelti oo la isticmaalayn calaamadii wadooyinka oo noolin sharciga loogu talagalay wadada in lagu socdo jirin iyo gaarigii la raaciyay laftiisii oo taayiradu ha ugu horeeyaan aan la jeekimin way hadduu taayirada qarxo waa lagu dhamaanaya markaad wadankii tagto wacyigelin baad bilaabaysaa maxaad ka bedeli kartaa sharciga Soomaaliland baad is leedahay waa su'aal fiican walaal waxaan qabaa horta waxba bedeli karo haddaan shacabku ila shaqeyn mudir baan maqnaanayaa waana soo noqonaya laakiin ballan waxaan qaadayaa inaan halkan anigu jooga aan la shaqeeyo wasaaradda gaadiidka ballan baan qaadayaa oo wixii alla wixii aan ku kordhin karo aan ku kordhiyo marka waxyaalaha ugu badan aan ka bedeli karnaa waxa weeyaan adliist marka ugu yartay inaan calaamadihi bal inta uu muhiimsan inaan barno oo inanka liisanka qaadanaya sida annagaba iminka qasab ay noogu noqotay markaan baska kaxaynay markaan tareenlaha kaxaynayo markaan cagafyada waan haystaa liisanada cagafyada markaan kaxaynayo taxi wuxuuba shuruuday leeyin kala sareeya marka hadii aanan marka hore sharcigii liqin liisankii layma siinayo waddanka sidaasoo kale marka liisanada la bixinayo waa in kraaf adag ama shuruud adag darawalkii lagu xiro marka darawalka waxyaalahan isleeyay waliba kaw aad iyo aad u dhiiri gali waxa ka mid ah inaan darawal wal oo gaariga wadaba aan liisanka la siinin waa haday suurtagal noqoto aan xukuumadda iyo shacabka taageero ka helo ilaa uu barto farsi aid waxaan la yiraahdaa ama fasha yelban luqadeena caawimada koobaad waayo shil isagaba kuma dhicina gaari ka horay shilka ku dhacay wuxuu la kulmay afar qof mid gacanta u dhig ka daaya midna naqaska ku taagan mid uu meereysanaya saddexda qof batel sidoo loo kala caawinaya yaa loo hor caawinaya tiyoorigeena way ku jiraan dhaatada qofka loo hor caawinaya dadka qaar waxaan la kan dhigo ka daaya ku horay may kan ka naqaska haye naqaskiiba ku taagan yahay yaa ka xaqle ma taqana ka meereysan yaa ka xaqle waayo waxa weeye uu kurtin buu gali karaa derbi meel buu ka dhici karaa ka horta soo fariisi ka markaad fariistaday dad kula socdaan dabadna kan naqasku ku taagan yahay ku horeeyo 10 jeer arrimaha soo ku soo bligi doona hargeysa oo dee dadka badankoodna yaqaanaan qurbaha jooga inaad 10 jeer xabadkiisa naqaskii aad ka keento hadduu 10 ku noqon waayo 10 kale ashafkiisa ku celisa hadduu noqon waayo afka afkaad u gelinaysa way la yaabayaan dadka qaar
إن أتقف في هذا أفك أفك وجلس هل كم واسمي أنا قدت الحمد لله إلى بقف ما نكون بدادي إلى ما عدل ونلا شو ضمان تي صح صح أو كله ليف كي يجي بدي بسعودي سي أنا ونلا ما بدادي لكن والله يبرأ وحي الله يبرأ بركة سومالا ده وحنكون بورنيا إن أي سماين كران إما كمان إنت هذا ويتشر كدعي على الله سديت بيك كجرميسا كوي كلاي كجرميس هدا يقولون هلا هاي المدرسة يجا كل بوم لها أنت شارك كفران هدا حتى قف دمرت هاي يدور نركي هذا حدا وين تشوف كذا كوسا ميسا وين رول بعد بعدين ميسا مركا على كل حال مركا ليسكو صوت دوبه وحن قوا صور نقط كي إن نقول صور نقط دونه وح بدنا عنكو كرنين دونه إن شاء الله سومالي لان يا دب عندي لغة دي سومالي كان كوهر لياي سومالي ده كلنا أي بيجيسن دونتو تلوي كان بحنا وانقر إن واحد فريسة دوان أرر سمفل أولاقو مقعابو هايو محو قبن دونا أرر كاسي وفري important آرين كاسي هاوش سمفل كا وحن سوو دي مدو كدو لباتن إيا لباسن إن معني هي وحن كسو بلابي ودن كي سعودي جاين تان شوقي وان سوو دي إن هل كان وانيقن كوچرا أو وأدوكتي مقاعي قوة سمفل معاني تامع واسلا عرينتي سمفل كون ولو بري وقتي ذا غار حتى UN لي بحيي أو United Nation يعني عاوي ماذا نمد عاوني وانت قرآن كفانا بري تشيذ قرآن لي وحق سمفل كون ومد دينا نون حريستو وحيا لبدا نقبتو أوركاس وأوركي هل كان هوشي عن كودي بري يوري وحانا هاني نعب كامرات تدك كليو فريستان لعقا قاليا لوغرا وانو قرنا هرمود بانك هاي يروب تدد بانس كحلان هاي dadyoga dibaatooyin ku dhacdo waan wax laakiin mid baan igay mari weydo anigu ma jecli kamarada inaan qofkan wax siinaynaan u geyno kamaradaan ka duubado niyo anigu bay noqotay arrinkaas laakiin doorkan waxaan marka wadankii tago ka sheekeyn doonaa igu kalifay ba jira oo media ku soo bandhigi doono inaan kamarada ogolaaday waliba waa arrimay qoseeya oo aan wanaagii aan sameyn jiray ayaa anigu samafala la ismiyay ilaahay wuxuu leeyahay markaad qof kurbad ka halkurba ka qaado adigana 12 kurbo leeyahay ilaahay ka qaada taas walaal dib aan uga sheekeyn doonaa yusufow marka waxaan ururka u faraya inaan dadka ay ay daayeen waxba haysan iyo dadka wax haysta inaan isbarno oo aanu dadka maaratay masaakiinta sidaan u caawin lahayn ayaan fulugeeda aanu doonayna in qabarno ururahan xafiiska weyn waxaan ka furaynaa Hargeysa wakiilada oo weyn halkaas ay joogan kuwa kale Yurub ay noqon doonaan anigu waxaan noqonayaa afiyeenka guud ee hawsha isku dubaridaya hawsha wada laakiin samafalkii hore hadduu ahaa in hal qof oo dhibaataysan la caawiyo Yusuf hal qof in la caawiyo qofka inta wax loo goro bal waxaan isku deynaa ururkaygani inaannu caawin karno 10 qof ama 100 qof ama 200 qof inaannu naf badan aan caawin karno sababta markaan inta u soo noqdo waxa weeyaan waxaan doonaynaa dhalinyarada inaan u furno waxa loo yaqaan luqadeena oo building inaan u sameeyno mihinado idii ma shaqaalaysiinayso shaqo walba waa yaa tahay adigu miyad ba faadmadayda tahay adigu xageed ka socota inaan waliba wuxuu maraya dhibaato dhalinyaradii tahriib ay ku wada marka waxaan doonaynaa inaan bilowno iskuulo inaan furno meelo iskuul ah ilaahay ha duulado oo aan ku barayno mekaaniga anaga mekaanigi soo kaxeynayna anagu qalabkii in systemkii lagu baranayay dhaatada ay ugu fududaa anaga hayna laakiin dadka anagoo kaashanayna mujtamaa Soomaali halka degan Soomaaliland ayaan doonayna inaanu mekaanignimadii aanu bari karno wa hadaan xukuumadana taageero ka helay shacabka ba aan biralaabkii bari karno dablanimadii xagga dabka baabuurta bari karno dabka sida guriyaha loo bargeliyo bari karno sida guriyaha loo dhiso inaan waliba muddo yar 4 bilood gudahood konton inaan ugu yaraan inay 4 bilood bakonto inaan noo soo baxaan oo 5 mihnadood ku shaqeyn kara waa tii mustaqbalka noo taala ururahan laakiin ujeedada ugu weyn inaanu dad yooga caawino oo nu badbaadino nololo badan ayaan walaal ku tiri jirnaa baraka lafi waa tahay ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa yaa kaala shaqeyn kara oo aad wadankii la kulmaysa shaqada tan in maxaad si ka faa'iideysa adigu shacabiga si maxaad u faa'iideynaysa kow yaad la kulmaysa waa su'aal aad u muhiim ah madama arrinkaygu arrintaydan qusayso laba arrimood ay saaran samafalnimo iyo nabadgelyada wadooyinka gaadiidka kow waxaan la kulmayaa insha Allahu taliyaha ciidanka nabadgelyada ee traffic-ka waxaan kanoo la kulmayaa insha Allah traffic-kada lafteeda traffic-kada laftooda inaan la kulmo insha Allah ayaan doonayaa labadaasi waa traffic-ka
نبت قليده ودوين كقريبته نبت قليده ودوين كوحن كلون دوني أنا لكل ما وزير كجديدك إن شاء الله استجنا أنا لكل ما وفري إمبورتن أن أرنتا شلالك يو سيدا لو بتبعدين يو دتك دعوة يكون عضي إن دتك شلكي وحكون عضي سيدو نينك كلاي درو الكيس سو تاجه يمات أمر ركاب ككلا دت ككلا ركاب كجاري قصارني سيدت كهوبد بعدين لهين يجون دك دك أمبلاس هلين يوحى تعرف تيدنا إن شاء الله وتعالى أمبلاس إنت أنا قادرنا دي صورة جن قط وزيرك وان عافيماتك أيان شعلين الله كل ما وانستنجنا إنت أنا إن شاء الله وتعالى أمبلاس قادرنا أنه وعي جلين كسمين فنانين كل يوان شعلين الله كل ما وان شعلين الله كل ما يرضى ويفري بورت ما دام واحد ودنا أي تهين إنه دلني يرضى aan u sameeyno u dibliga wax loo yaqaan ama in meenad ay ku shaqeystaan in maayirka Hargeysa Soltego waan la kulmay insha Allah maayirka magaalada Berbera in cidin oo nin aad aktiif aan iyo isaguna oo daragtay in rondeelada iyo waxyaalaha uu dhisay magaalada si uu qurxiyo isaga laftiisa inaan la kulmo waan jeclahay waxaan kaloo isku dayaynaan maayirka Boorame jaamacada aan nin aan aad u jeclahay uu joogo Saleban terka waan inaan la kulmo waan jeclahay waxa important yahay free important oo halkan ka salaamay oo doonaya si gaar ah isaguna ay diyaaroon kulmayna saaxiibka weyn ee legendka umada wada taqaano maxamed umar oo ah tababaraha nolosha wa saaxiibkay halkan waan ka salaamayaa isaguna waan balansanay inaan kulano yarkaas wax badan ku soo kordhiyay ee Soomaalida hadii ay jirno la ka sheekeya iyo sida aan qofku inaanay daa inaan is diibinay tahay marka isku soo duub برعو أدان قارو وان تعلان لها إنها نسنا ما يركا لكلمو لا سعانود وقت يقو يردرتيد أدوغو انت يقو مهم سن وما يركا قبيلي ما يركا هرقيسا ما يركا بربرا بورمي برعو هدان لا سعانود قارو وإن شاء الله تعالى برعو هدان قارو لا سعانود وان قاريه لكن هدان قارو ويو حن دونيين شعب كرالي قان نقضان مركا على كل حال انت هان شوق انت بوعي قلن باقا سمينيا كساب سن نبت قليدة ودوينك لابا سيدي يتبانك مركا كدقو هرجيسة يعني عيال تلاش إيربوت وحيقول ديار على مدي ونقول رير سيد دياريبة على مدي هي وعلى مدها أقوم هيمسن أي نقول يان كو على مد الله يرهضو حق مليهد وهالكم وادي قارتي ورسيب بدن الله يقاضي الكه تابع بانو بحي على مد داس وسامبوسا هو سوتشي ده على مد داوين يدوسك برتان بريجا كوك الله تشي ما هالوجها لكن وابد حيا مديك بيس كيك لكن هو حق مليهد wasambusa oo sidii istab markay ku soo baxaan dadku haddii saddexda calaamadooda quraaya Soomaaliland wax ka bedeli karta hadaan saddexda soo dhigan ku soo guliso calaamada istabta waxa weeye ama baa u raagu jiraan wadada weynad gelisa ama yey ku jirin cagaha ku qala jidhulka weyn calaamada kale aan doonayna aad dadka hashtag marka midix iyo midig baskeeg marka gal wadadi calaamada saddexaad ee soo raacda waxa weeye calaamada luqadeena loo yaqaan hufadlad aniguna aan ula baxay adaa xaq leh هذا حق له وعلامات كله إيه رودة أيضاً وفري إمبورتن مركا at least هادن واحد كله سو جريس وهادن صدق لا علامات ضدك صبره أم بيلتياش صبره أم صدا قفك مركو داوع دعشل أن لو سجين بام بلاسي ضدك لو بتبدي صبره دي بره صدا مركا وحيدر إن ما يرضى أم بري دونه إن شاء الله تعالى أنا جيور كي يسمى فلكو إن يدل بور مدل أنا جو ما ودين جود ما هو عنا نقول عشيقري نماها مرة بنو حان كل عجيسا نو حان وقتها تجر نماها ماي دن جودو شعب كبر ملا يأكله أنا راح نو هالكادل نجحبان ودي جينا هذا نور ركن هاي نو تلابسو محمد عمر يبغى يقلش شقين دونا إن شاء الله تعالى and مر كان دول كهلو تشينجد مر كوران وكل السنة تشينجد يرير لعك تدوينها نكو حكومينا دول دو حين عاون سنة وايس ورس ما فلانا تجار تغير بورمان حكومينا عن لنا وريالا naxsada dhisa dhulka inuu dhisno dhulka markaan dhisno de waxaanu soo saarin 4 bilood ba konton inaan 4 bilood ba hadaan konton soo saarno sanadkii hadaanu 180 inaan soo saarno ama 120 inaan oo reer boorma oo maanta inaan kiba u shan mihnadood yaqaano macallin ingiriiskana waanu u dhex gelinayna inta 4 bilood ay garoon baan u sameeynaa kubada ay ku ciyaaraan yani system kan yurbo kala aanu raacinaa waynaanu wadan kan bax waynaanu wax ka min guurina oo dalkii geyna imika boorama for example soo qaatay marka inanka wuxuu soo baranaya mechanicii iyo dabli baabuurta oo inuu deynimada dhuxula ka bedeli kara oo inuu wax walba qaban kara oo inuu checking garan kara battery-ga dab kale qalab adeegsan kara qalabkii waxa soo dhana naga ka caawinayna xagga dhaatada taasi waa taa oo inuu biralaabki barta oo in sida guriyaha loo dhiso barta
هذا وحنو جد بين بريشة إنجنيرين جي لامية وحصلنا يجو ريكورينا يجو داتو يجو كتشرانو هينا مرك أولال بورمان تصالو سوقاتي وحنو دونينا إنا رتشجلينو ولا رتشجلينو دتكينا ee walaal jaamacadaanka soo baxaya ee walaal chaadka ku cunaya boorame ee rajo beelay ee xasaaski ay qabeen furay ee caruurahoodi dayacmeen taa waxaan saawleey arabtu waxay tiraahdaa asal mujarrab anigu walaal shan ciyaal ayaan xilgiisa kaga tagay boosaasan doon ka raacay yaman baan galay saudi arabiyaan galay lug baan ku galay aniga arabtan soo raacay ninkayga caynka u hadlay waxaan garanayaa qofka danyara aad dhibaatada haysta ayaan ogeey walaal iyo dhibaatooyinka durufta leeyahay taas bedelkeeda waxaan doonayaa inaan dhalinyarada wixii aan tari karo dhalinyarada dhismoorka kugu dhacay ee Soomaaliland iyo dabcan dhalinyarada Soomaalida codkayga maqlayba wadadani in la bedeli karo lagu jiro aan iclaamiyo walaal barakallahu fiik adna wadu maasanta su'aasha u dambeysa walaal aan wax igu jira xile wax faa'iido ugu jira ma jiro wax faa'iido aan ka doonayo walaal wadi weydiisay su'aasha ma jiro wasiir baan kariib oo maayir baan kariib wuxuu ka yaan kariib wax alle waxaan ka doonayaa ma jiro waxaan doonayaa oo kaliya walaal inaan rumeyo walaal allah koonka abuurtay iya aan rumeyo inaan anigu ahay bashar wax badan qaban kara sababtoo ah meesha waxay hortaala erey waxay hor yaala la yumani wahadakum أيو الرسول عليه الصلاة والسلام متكيني يمر رومينين حتى يحب لأخيه إلى وقف كل قلاده ولا ما يحب لنفسه تحسوي ولا تان كدوا ليا وح إلى مرة بو لكن وح دوني الدل كي جنا إن وح كون غدو سيدا هذا الصومالي ده هلكن عن وح جوا هاي هل ولي بقي له واقوب بقوله إن الصومالي لأن يدت كي جنا wax ku noqdo oo dhalinyarada yar ee rajadu ka dhimatay aan rajo ku soo celiyo wala intaas ayaan ku soo afmeereynaa daawadayaal wareysigan oo aan ka qaadayay Jaamac Maxamuud Beegsi waxaan ahay Yuusuf Cabdalla Dhagaxtuur waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV wuxuu idinkaa imanayay waddanka Sweden tan iyo intii barnaamijkan la mid ah kulmi doono waxaan ilaahay nabadgelyo